qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Lascaanood ayaa waxaa habeenimadii xalay u dab ku qabsaday hoygooda isagoo ka baabiyey guud ahaan wixii agab yaalay gurigooda. Walow aanay jirin wax khasaare nafeed, qoyskan ay u joogeen caruur fara badan isla markaana ay ka muuqatay diif, ayaa waxaa u sheegay waalidka caruurtan oo qaarkood agoon hayeen inay haysato duruuf aad u adag, isla markaana waxa uu ka codsaday ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay soo caawiyaan ubadkan. Ciyaalka meesha joogaana dhalay aabood banahay, waana labadaydaxaas tii wixii aanu hanti haysanayna meeshan inagaga gubteen labada gurina waa kuwa ku gubtay meheradii aan wax uga saari jirin dhinacaas ku taalla dhultan hadir qaylinaysan waa caruurtaydii, waxaana la qaylinayaan gaajo. Ciyaalkan yaryar iyo reerkan gurigu ka gubtay ciyaalkan yar adeer baanu ahay, wax allaaliyo waxay hanti haysteenna hortaasay kaga gubteen. Hadeer labadan reer ee meesha jooga aad aragtid qaybba xitaa ciyaalkana agoona, xilliga gurigu ka gubtay xilli casarnii qabay ahay, waalidkoodna shaquu ugu maqnaa. Ilaa iyaal aanada iyagoo hugay huwadaan iyo waxay cunaan iyo meelay seexdaan intaba aan haysan, waadna aragtaan hadeer siday niin muuqatee in ciyaalka yararaa qaylinayaan. Waxay la qaylinayaan waa gaajo, mana aamusayaan. Ninkanna waa nin iska danyara ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa walaalkeenna muslimka meel kasta ay joogaan inay u gargaaraan caawiyaanna. Waad aragtaan siday niin muuqda, wax allaaliyo wax la siiyo oo hadeer loo hayo oo meelu yaallaana ma jiraan. Waxaan ka codsanayaa gobolka Sool, gaar ahaan siiba gobolka Sool waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee og in ninkaa gurigu ka gubtay in si degdega looga caawiyo. Waxay huwadaan, waxay cunaan, in la kaalmeeyo, in gurigii loo dhiso, in wixii ay huwan lahaayeen iyo wixii ay gudlan lahaayeenba lagu caawiyo.